wafdiga socda guddiga madax banaanee doorashooyinka qaranka oo ay hoggaaminaysay diktoraysa Qadiija Cusub Lacale oo ka mid ah xubnaha sare ee guddiga oo ay weheliyaan qaar ka mid ah komishinerada guddiga madaxa banaan ee qaranka iyo howlwadeenada xarunta dhexe ayaa maanta waxay soo gaareen magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle. Guddiga madaxa banaan ee doorashooyinka qaranka ee Hirshabelle ayaa garoonka diyaaradaha Jowhar wafdigaasi ku soo dhaweeyay. Doktoraysa Qadiija Cusub Lacale oo ka mid ah xubnaha sarsare ee guddiga doorashooyinka qaranka ayaa faahfaahin ka bixisay socdaalkooda maanta ay ku soo gaareen magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabelle. Bismillaahir Rahmaanir Rahiim. Safarkeenan maanta ku soo gaarnay aniga iyo tiimka ila socda ee Commissioner Maxamed Muuri aniga iyo tiimka kale nala socda. Waxaan ku nimid wuxuu ka mid yahay safarro guddiga doorashooyinka uu ku tagayay magaalada dowlad goboleedyada kadib markii la saxiixay oo lana soo dhameeyay sharciga doorashooyinka. Sidaad ogsoon tihiin, shaqadeedu anaga waxay tahay in doorasho waddankan ay ka dhacdo 2020-2021. Waxaan u nimid markii inaan ummadda la wadaagno Soomaaliyeed ku dhaqan gobolkan iyo statekan iyo madaxdiisaba inaan u sheegno meesha howlaha ay noo marayaan, inaan la socodsiino waxyaabaha aan u baahannahay si aan u hirgelinno inay doorasho dalka ka dhacdo, inaan isla qabanno warbixinadaas inaan iyagana siino, tan kale inaan dhageysanno, maamulka la wadaagno howlo badana wixii hadda ka dambeeya nagu soo furmaaya, shacabkana sidoo kale la wadaagno. Qof walbana maaragtay mashruucan oo doorashada waa mashruuc qaran, ma aha mashruuc qof leedahay, mashruuc guddi kaliya fulan kara, ma aha mashruuc in laga wada shaqeeyo ama dowlad goboleed ha ahaato ama dowladda dhexe ha ahaato ama baarlamaan ha ahaado ama siyaasi ha ahaado ama shacabka, kulli mashruuc naga wada dhexeeyay inaan ka wada shaqeyno waaye. Haddii Ilaahay yiraahdo, Ilaahay waa nagu garab galaa insha Allah inaan ka ballanno, isku ogaano howlaha, kala qaadano wixii hadda ka dambeeya. Haddii Ilaahay yiraahdo, dadka dhanna aan u wada istaagno sida dalkan doorasho qof iyo cod ay uga dhici lahayd, qof kastoo muwaadinana uu ku heli lahaa xaqiisa inuu doorto cidda asaga mathalaysa dowlad dhexe ama dowlad maaragtay federaal ama dowlad goboleed meel walba ku mathalaysa, inay dadku xuquuqdooda helaan ay dadka mathalaya si ay u doortaan. Inaan ka wada shaqeynaan rabnaa haddii Ilaahay yiraahdo, dadkan aan u sheegno ayagana talooyinkooda iyo maaragtay waxa ay nagu soo kordhinayaan aan dhageysano, shaqadan wixii hadda ka dambeeya aan ka wada ballanno. Waa mahadsantahay. Muddada ay ku sugan yihiin guddiga madaxa banaan ee doorashooyinka qaranka magaalada tani Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabelle ayaa la filayaa inay kulamo ay la qaadan doonaan madaxda ugu sareysa Hirshabelle iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Cali Talya Cabdi, Shabelle TV, Jowhar.